xildhibaan sakariye, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanta u gelisay Ethiopia nin muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ka tirsanaa jabhadda ONNLF. Waa sidee aragtidaada ku aadan tallaabadaasi? Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waa jirtaa, waa nasiib darro inay dhacdo arrintaasi, waana shooksannahay anugu hadda. Waxaanu ku jiraa muxuu ahaa waxaan rumaysan weynay weeye, wax aada u kharriban weeye. Haddii arrintaasi dhacday, waxay ila tahay tallaabo sharciyana in laga qaado oo labada gole baarlamaanku ay ka qaadaan, waayo khayaano qaran lagama aamusi karo. Annagii baa khaa'imiin noqonayna haddaan ka aamusno. Waxaa kaaga daran wararka beenta ah oo ay fidinahayaan kuwii dhiibay oo ay ka mid tahay isagaa rabay inuu Itoobiya la hadlo. Isagu hadduu rabay inuu Itoobiya la hadlo, safaarad baa halkan u joogtee. Maxaa u xiranaysaan? Maxaa u jaabeynaysaan? Airborka u geyseen? Diyaaradda ugu saarteen? Yay u sheegayaan waxaas? Waxa weeye khayaano qaran oo weliba haddana maskaxdii shacbiga Soomaaliyeed la caayayo cay loogu daray inaysan waxba garan dadka Soomaaliyeed. Muuqata sidaasna dal laguma xukumi karo. Weliba dal burburay oo doonaya in lagu xukumo cadaalad iyo daacadnimo iyo geesinimo iyo mukhlisnimo, in muxuu ahaa deanagu waa khatar baanba ku jiraa. Haddii la dhiibay ninkaas, annagana waana la dhiibahayaa. Beri dadkee dalka o dhan waa la dhiibahayaa. Marka waxaanu u dhiganay iyo waxaan sugaynayna maa dowlad aanu taageeray, ku taageeray wadaniyad, ku taageeray daacadnimo, ku taageeray muxuu ahaa inay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayso, midaynayso bay ahayd. Cidda falka iska soo saareen, cidda falkan gashay oo dhiibtay ninkan ama ku talisay, ha soo saareen, bannaankaa soo dhigeen. Ma jiraa heshiis u dhexeeya labada dowladood oo dhigaya inay isdhaafsadaan dadka la sheegay inay khatarta ku yihiin? Horta heshiiska laguma heshiiyo muwaadiniinta waddankaas in waddan kale loo dhiibo, heshiiskaas ma jira, adduunka ma jiro. Annaguna Itoobiya heshiis aan wada galay ma jiro, iyadoo na haysata unbaanu aragno. 2006 dalka iyaga soo gashay, 2010 ciidan xamar soo gelisay, guryihii duminaysa, dadkii laynaysa, naagihii kufsanaysa. Wax heshiisoo Itoobiya lala galay ma jiraanin. Dadkana heshiis laguma geli karo. Muwaadinka Soomaaliga ah heshiis lagu fiiri, dowladaha dowlado kale ku duula hal qof oo laga qabsaday ama meydkiisa la siin waayey. Waayo qofka muwaadinka ahi wuxuu u taagan yahay muwaadiniinto dhan. Ujeeda qaar baa ku oranahaya muwaadin ma aha, dee sheega ciduu yahay, baasaboor Soomaaliyu sitaa, nin Soomaaliya oo la yaqaan weeye. Yacni moogtahay in qofka inta la dilo haddana lagu digto ma aha. Heshiiskaasi ma jiro, laakiin waxaa jira heshiis caalami ah oo oranaya qofka oo dowladuhu wada xurmeeyaan oo dembi ah haddaad jabisid, qofka nafsadiisa kala soo carara cadow dowlad kale oo halis gelinaysa lama celin karo. Yurub, Ameerika, meel walba. Annaga hadda dadka Soomaalidu markay qaxeen, dad Soomaaliya waxay yidhahdeen annagu Soomaaliya haddaan ku noqono waana la dilahaya. Maxkamad baa la geeyay in lasoo celiyaa la rabay, sharci darrada dalka kusoo gasheen baa la yidhi. Maxkamaddu waxay tiri mar haddii qofka nafsadiisa khatar ku jirto, haddii Soomaaliya lagu celinahayo ma la celin karo, sharcina waa in la siiya. Waana ogyahay nimanka dalka xukumaa, waayo kulligood diyaasbora ahaayeen. Sharcigaasi una adduunka ka jira waa ogyahay, international convention weeye. Ma garatay gaaladii baa diideysa qof halis naftiisa ku jirta in la celiyo. Arrinka xiisana maaha ninkaan, nin muwaadina oo Soomaaliya oo xamar degan oo business kuleh oo degan buu ahaa. Sharciga caalamiga ah muxuu ka qabaa in qof dal kale loo gacan geliyo? Waataan kuu sheegayay waxa weeye 1954 international convention weeye, ama xeer caalamiga weeye, inaan loo dhiibi karin qof halas naftiisu halis ku jirto, meel dilaysa ama xiraysa ama cadaadinaysa ama cadaabaysa looma dhiibi karo. Waxa weeye waa u qabanayaa xeerkaasi dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo qabanayaa shacbiga Soomaaliyeed oo u dhiibtay kalsoonidoodii in saa maanta loo galo nasiib darro.
waxay kuleeyihiin oo boqol qof bay soo daysay etoobiya, dee boqol qof oo ay iyadu gardarro ku xirtay oo soomaaliya ahaayeen, ee uma soo daynayn qof soomaaliya kale in lagu bedesho maya, hala aqbali karo ma. Annagu waxaan ka rabnaa xukuumadda horta sideeda dowladda iyo xukuumaddan kala saaro. Dowladdu waa shacbiga iyo baarlamaanka labadiisa gole iyo xukuumadda, intaas baa dowlad la isku yidhaahda. Qoladan waa xukuumad hadda xukunka inoo haysa. Waxaan ka rabnaa ninkaas inay soo celiyaan, hadday soo celin karaan, hadday soo celin waayeen ciddii amarka bixisay in la dhiibo, in bannaanka la soo dhigo, tallaabo sharciyana laga qaado. Intaa keliyaa shacabiga soomaaliyeed ku muxuu ahaa wax badan baan dhowraynay oonu niri yaan lala hadlin, yaa soomaali weeye, dowlad soomaaliyeed weeye, waa dowladdaniyo cusub, waa kan waa kaas. Laakiin inay ka bilowdo inay muwaadiniin soomaaliya inta qabirto jeebo ku jabiso dhiibto maya, ma maqlaysaa? Weliba waxaa la ii sheegay oo anu ma ogi, laakiin qof soo wacay ii sheegay oo meesha joogay, ninka oo jeebaysan oo si xun u jeebaysan markii ciidamada Itoobiya loo dhiibay, halkan jeebadii bay ka fureen, madaxii maradii ugu jirtay ka qaadeen, waxay yidhaahdeen nina ku dili maayo, nina ku cadaabi maayo, kuwa ka dhashana saasay yeelaan. Marka yani see laisu aaminaya, aaway wixii lagu aaminay, aaway maya. Waa wax la yaab la weeye. Way xildhibaan, sidee bay noqon kartaa kalsoonida lagu qabi karo dowladda hadda jirta mar haddii muwaadin soomaaliyeed loo gacangeliyey dal kale oo weliba jaar ah oo daris ah? Waxa weeye waxyaalana khalad dowladdu horta ma ogtahay qofku markuu shaqeeyo khalad waa ka dhaca, waxyaalo khalad aan dhici karin habaa jira. Ninka kan 8 maalmood baa la hayay, arbacadii hadda lasoo dhaafay teedi kale laga qabtay gaalkacyo, khamiistii waa lasoo celiyey, 7 maalmood baa la hayay. Khalad iyo kama kuma dhicin dhiibidiisi, waxay ku dhacday tashi iyo kas. Anu waxaan rabaa marka cidda amartay oo tiri waa laydin cunahayaa oo balaaya idinku dhacaysa haddii ninkaas idinaan dhiibin oo wadnaha goysay oo laga yeelay, ciddaasaan rabnaa. Ama dadkaasaa bannaanka lasoo dhigayaa ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa, la tusahayaa ciqaabtay mudan yihiin la marsiinahayaa, ama annagu madaxdaanu haysanaa tallaabo sharciya oo sharciga ku aadan khiyaano qaranna waa invogareynayna haddaan baarlamaanka nahay labada golaba.